saaka lixdii waxa dhacay gaari weyn oo oromo ah dadka etoobiyaanka gaarigu la dhacay ilaa 500 qof ayay gaariyeen waana noo keenay waa loo shaqeeyay waa dhaawac culays iyo fudayd bay isugu jireen hal meydna waa jiraa hal keliya ayaa ku dhintay maanta dagaal waxa ka dhacay halka iyo gambare laakiin wax dhaawaca dadku waxay leeyihiin dhaawac baa la keenay wax dhaawaca iyo wax dhimasha oo xaggeennano ka keenayna ma jiraan gaariga oramada mooyaane wax kale mooyaane ma jiraan marka waanu shaqaynay dadka waa la dan yihiin waa fiican yihiin maasha allah bay joogaan dadka dhaawaca xaaladooda ka waran waxaa jira dad liita oo isbitaalka ka qaban karno adeegyo dheeraada raba mise waa dad aad ku filan tihiin kolley dadkan maanta loo shaqeeyey waa dad lagu filan yahay dhaawac culus ma aha waa lagu filan yahay waana loo adeegayaa dowladdanaba waan la kaashanaynaa waa dad aan ehel iyo dad toona haysan marka xagga dowladdana waan la kaashanaynaa insha allah dee sidii muxuu ahaaye ehelkood iyo dadkooda loo gaadhsiin lahaa magacyadooda waana dad sahlan aan ku filan hoon daaweyn karayn